inaad ogaataan inaan ku jiro tartanka 2022. Warkeyga maanta aad buu iskaga kooban yahay. Allihii noo kasay muddaan kala maqnayn dheere annagoo nabada intii nool oo hadda joogto qaryadii oo sidan ah barwaaqadan iyo nicmadan aan soo maray iyo roobkan iyo wixii abaar la maray iyo dhibba la soo maray iyo imtixaan maanta inuu ilaahay fursadna siiyo inaan haddanana meeshan isla joognoon iskugu imaano meeshan ayada ah bini aadan baanahay waxaa fiican horta marka hore inaan ilaahay mahadnaqno subxaana wa tacaala alxamdulilah ilaahay baa mahadle aad baan maanta u qiroonahayaa inaan saangur taaganahay oon microfone haysto waxaa weeye runtii waa arrin aad iyo aad ii taabanahayso weeyo aad iyo aad ii gelinahayso ma aragtaay kalgacayl iyo kalsooni badan hadal hataa waxaan wata meelaan ka bilaabaan kasada waxaa yeele waa aad baan farxad u kala batay alxamdulilah ilaahay baa mahad leh waxaan horta midda ayada ee kusoo koobayaa mahadnaqa ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahadnaqno ilaahay annagoo ka rajaynayno inuu ummaddan sii barakeeyo in ma aragtaaye fadiiladiisa iyo wixii uuna siiyey uu noo sii barakeeyo yaan ilaahay ku mahadnaqahayaa midda labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay reer saangur inaan maanta mar kale nadhex taaganahay anoo wiilkiinni ah reer saangur ah horaan waa nin sheeg ninbo nin kasta oo siyaasi oo taagan meel buu u shafgaraacdaa oo uu ku dhaartaa cabdikeey ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala ani meesha beeskayga ee waa saangur wey waa la ogeya dad yani kila mana siyaasa laazim aaweyna home base home taf marka meeshan iyada ee maanta aan taaganahay waxaa weeyo aniga waa beeskaygii waa gurigaygii saangur horaan baan iga sheekay kuma noqonahay ilma yaroo sakiiroo sidanoo kale anuu ah baan saangur yaan meeshan ma artahay yaan joogi jir waa intaan ku noola waa intay duqeydaanada nala fadhiyaan sharafta mudan iyo aabayaashaanada ay ku noolaayeen wey marka maanta inaan nila joogo farxadtan iyo bilicdanna aad maanta u soo baxdeen reer saangur ayadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana nigu mahadnaqahay aad iyo aad sidan ma aragtaay aad igu soo baxdeen oo ma arta maanta aad meeshan igala soo qayb gasheen waxaa weeyo waana ogahay muddo dheer intaan kala maqnayn culaysyo iska fara badan in badan baa xag rabbi ha ka imaadaan abaare iyo dhibaatooyin fara badan baa la maray kuwa ayaga ahna ilaahay baan kaga shukrinaynaa kolleyba waa waqti la maro waxaa weeyo wax na taabto ma jiro ilaa wuxuu ilaahay qoro mooyaane subxaana wa tacaala qul lan yusiibana ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakkal lmuminiin buu ilaahay yiri wax musiibo oo na taabani ma jirto ilaa wuxuu ilaahay qadar mooyaane abaartaa iyo dhibkaa lasoo maray markaan waraysay dadkii duqeyda weynaa war waxaan oo kale abaar noocana ma arteen waxay dhaheen weliga anaga maanaan arkin abaar noocan oo kale arkis iska daaya duq qaarkiis wuxuu yidhi duq 8 jir 8 jir a baan weydiiyey waxaan oo kale muxuu ahaa waxay dhaheen annaga arkis aan aragna iska daaya xataa maqal maanan maqlin abaar noocan oo kale dhibaatooyinkaasaad soo marteen laakiin haddaabaan maanta taaganna alxamdulilah xoolana ha yaraadaana ha badnaadaana wax u noo soo baxay soo inaan ilaahay ku shukrinna ma waan ogahay inaad dhibaatooyinkaad soo marteen
وقوة من الله ويان إلهي نجا بحيان وكشكرنا إنا سبحانه وتعالى ونكر جينينا إنو وحي إنو صهري تدي يدون يبو إنو إلهي إنا بركي وننكو وحكا نشقامنا إلهي وصوب بحي حرد إيدا إيد بإذن الله ولا ليال مدوى حانو مليني أفر السنة حد أه وقت جيدا وليبو إنو وحلس الصعود لغا يابو يان كلام مغنيناني إنيك حاويو وحي بره ردع 2017 كله بقدر إلهي بوا سبحانه وتعالى سانغور ماشان لليه بيسكن كورا ماشان كدع انت عني سو اشتاق انت عني سو اشتاق وولغي كورا كدع ذا فوت سانغور لغا ريدو نين ايقا بدي والاواي فوت كستون دعو سانغور كدعو حسابة مركي نما تعبدكي ومباون اوري لما دي قوري اوري ان الالكشون كسوغن لو 2013 يا 2017 haddii ay dhacdo arintayd ahayd shee ku dhacday waad ogtiin culaysha un iniga iyo anaga way naga taambadeen oo naga badnaayeen oo un magac qoys ku socdaan un baa un yey hooshiyey noqdo iyo qadar ilaahi subhanahu wa ta'ala barigina waan sheegay wuxuu ilaahi qadarin ma meel mar lama na meel mariyo asaga sidoo qoray un bayn ahayd maxay nagu qabsatay iyo maxaa sidaas iyo maxaa hadda daan dhahno waxa weey waa taas iyada ee waqtigeeda dhama حالة جوغا ريسان قري هدية هدى آد أهي ويل كيني حورتا هدى أرمي دعين ساد كور هيسين وانا تكون مهسنتين وحال إيه دور تي بارلمان كي إست أفريكا مانتا وحانا هينين انبي سانقر كسو جوضو أو انبي أو غاريقو وطن عالم كحران عالم إست أفريكا لحظة ودن إست أفريكا lixda wadan ee East Africa meel kasto aan joogo waxa weey waxaan ahay nin MP ah oo gaarigiisana flag ku xiran dad ku arteen iniga nin MP oo gaari flag ku xiran county kan gaarisa aan joogno madaxweynuhu Uhuru markuu imaado flag bandeerad buu xiran governor Cali Bunoona bandeerad buu xiran ninka kale bandeerad xiran waa Cabdi Key ma yani inaan si kibir ku jiraan ugu faanahay arinta ayade waxaan rabaa inaan niga bixiyo oo kalsoonidiina soo dhiso wixii nagu dhacay 2017 inaad ka birirsataan baan rabaa ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noo baalkee uu noo nimceeyo ilaahi subxaanahu wa tacaala kalsooni buuxdo ayaan ma aragtaa ayaan leenahay lixda wadan ee East Africa oo Kenya iyo Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo Uganda iyo South Sudan yaa intaba markaan ka dego nin alaala ninkaga soo baxo askari salood bul istaagi soo darajo ilaahay keena ma subxaanahu wa tacaala ragna wuxuu nagula duulaayay oo nagula dagaalayay constituency sagan yar ee balanbala ilaahayna wuxuu qadaray in lix wadan maamulkeeda iyo mas-uuliyadeedu gacanta isoo galiyo shayga mas-uuliyadda la yiraahdo horta waa shay culayskeeda la weyn ayuu level ay ahaato level kasta ay ahaato hadduu oday yahay mas-uuliyaddiisa waa imtixaan haduu macalin yahay macalimiyada namoona hapa iyo hapa maasha allah waa imtixaan haduu yahay nin mca waa imtixaan haduu yahay nin mba waa imtixaan mas-uuliyaddana ilaahay baa dhiibaa oo bixiya subxaana wa tacaala waanan rabaa maanta inaan aayaddaas mar kalena aan akhriyo waanan akhrin waanan jeclahay waxaa yeelay oon aniga aaminsanahay oon ku qanacsanahay qadarka ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri uu shafgaracday aad uu shafgaracday shay uu ku shafgaracdo shayaasha u weyn baa ka mida maxaa ka mida mas-uuliyadda xaalkeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay aayaddii ahayd Aali Cimraan qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير وهو على كل شيء قدير انا ما اعتبره انه جوك تمر الى سبحانه هو شفقر عاد وحير ورشيغ لا دو ملك سومو ملك يعني مدركا يو تشيو يو ملك سومو انا الله بو يرت الى سبحانه وتعالى اسا اسكل اسا اسلي زيورت قف كستا او ان دونان انو ديبا ويري خيل يو ملك qof kastoon doonana waan ka qaadaa buu yiri qof kastoon doonana cizzi iyo sharaf baan siiyaa buu yiri qof kastoon doonana dhulkaan dhigaa buu yiri waan sharaf tiraa wuxuu dhanna iyo howlo dhanna amuuraheeda anay gacanteeda ku jiraan buu yiri ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta soo maho haddaan ahay cabdi key muddadii aan kala maqnayn
الحمد لله وحقو سو زيادة أو فائدة أو خبرت إيو انتا سو سانا انتا سو ودن أو سيدا لوكال وضهو الله هيدا سيدا يكاليهين إيو سيدا لوكال هاقا هاي دالن يرتو هرمارنتو ما موينك هرمارنتو بروغرامي وضو أو الليحو ودن أو إندها بيسي كالفرين ومبان هرتم ما أرتاي إلهي أو صوي إنان فرصت أو سو هلو آن وقتي آن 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 أو هلو ولا ليال حدا سو ما 2022 وقتي اللي سمينا ايي الكشن كا ايا سو دواده waxa ka dhiman hada about 8 bilood meelaha ka dhiman runtii ani ma warreebin bo inaan ni imaado oo nigu dhibo maanta inaan hada dhaho campaign hooshiisan hada bilaabi ma rabin aan waxa yeleey waxaan rabo bisha 3aad sanadka dambe ilaa bisha 4aad oo inaan ni imaado aan socdo oo ni dhaho abdikeey baa la idaanay iniga hada yaani taariikh nusku ma keen dambeys waxa hada maanta aan isku keen sheego oo abdikeey baa ilmaha yar ee saqeerka ka abdikeey ka sheekay haday la dhamaanta oo daldal meento istaagi aan microphone u dhimo marka ani ma warreebin bo ما بالرغم بين أن هذا إياه حول ولي وقت جاي الدمية هاي إن هذا نقول باللعبه كوش هذا مرهبين لكنسة وين نقطه وحين نقطه إن أن مانت إنتان إما هذا موقف كأن مانت كوش عنا أي تاي ولي كان بين ما باللعب مانت حنوم ما ذا رسانجرو تتبادل وسعدان با إنت مرين إلهي ما جنتي ساتاي وحيلا على شاشي جاي وقت جو سود ويهاليري إن بدن أضياش أخيار تدلني يرتر رسان قربا وعيوريرين وريان من شموع والنيو مصاص عتام مز مز زعت ما أنت وحنو ما هذا أوكيلي هذا الكيان ما أنت ألبو جابني وان أوبجكتيف مبانو ما هذا ما أنت إن أنا نيشك تشرف إيو قدرين بدن بعد يان ما أرتي يان يا مدنتين سدنا ذي صور دويسين إن أنا ده وحن ربا إن هذه أوقاتان إن أنا كجرو ترتان ك 2022 warkeega maanta aad buu iskaga kooban wuxuu program ee oo kale oo saangur aan u sameyn rabo iyo wixii aan qaban rabo iyo abaabulki hoose ee siyaasadeed waad ogtiin siyaasi waad garanayseen waa in hoos hoos loo fariisto iyo howlo badan ba jira taa ayada ee maanta waxaan u maaday inaan codsigeega dhiibto dadweynaha reer saangur aan u dhiibto aanay dhowr reer saangur oo ogaada inta kale socota ee dhahdo waan tartamaynaa waan anigana kamid ahay kampeenkeygii oo sheedina hadda ka bilaawdo ka dambeysa waan bilaabi rabaa iyo ogaada iga warhaya program somo ani bala sangur hawsheeda iyo balanbala constituency anoo wado oo meel uu ii marahayo anoo meel ii marahayo yaa waxa weeye tii ilaahay dhacdo oo la joojiso sama asal baba nin quraanka meel u marahayo kulaha asal baba ani aan caan baan maraya iyo oo dugsigiisa ka yara hakaday in waligiisa aan bilaabin dugsi ama haduu bilaabana loo xjid iyo hol iska qaab xun hooshiisa iska noqotay oo hadda ka dambe dugsigiisa la soo imaam mosku midba ana hoosheeda aan caam iyo wax ka koraan raan ka bilaawdo warka uu iska dhinyahay sasama programkeygu u dhinyahay maantana waxaan ma aragtay aan dhahay slogan baan ku socdaa yani muito aan ku socdo maanta oo arinta aan ku wado waxa weeye gaariga markay la wado markuu laami saaran yahay socodkiisu uu quraxsan soo sama jaw budi cinaa marka fuushay marka laamiya kala afuush hadii gaariga intu laami ka baxo oo si ay noqoto darawalkii yara seexay ay si noqon yahay uu qabqac duur iyo uu galma artay iyo laal uun oo geeda hardi kan hardi hoboosha ka bood ay noqoto wuxuu ku haboon yahay in highway lagu soo celiyo soo sama ana waxaan maanta u soo kacay usha u soo qaaday inaan balanbal ahay way ku soo xiliyo horta balanbal aan raba wadada weyneed aniga iniga aan saarnayn isla ogeyn highway quruxda aan u soconay aan raba horta hoos inaan ku soo xiliyo meesha aan ka bilaabno safarta anada marka walaalayaal hoosha warka uu iska dhan yahay maanta warkeega uu kooban yahay dhalinyarta anada soomo iyo maamooyinka soomo wallahi alxamdulillah marmar markaan fikiro waxay ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo aydiisuna u sheegay waxyaalaha qaarkood waxa jirta aad ma aragtay aad shayaal badanood ka raheysanaysaa laakiin khayr nigu jiro iyo shayaal badanood laga yaabaa inaad ma aragtay jecelaysaa oo shar nigu jiro wa asa an takrahu shay'an huwa khayrun lakum susama iyo wa asa an tuhibu shay'an wa huwa sharun lakum iyo wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum إلهي وأنا أقنع ويري إلهي والله أعلم وأنتم لا تعلمون
والله هنا 2017 حل كان فول ستوب لير عبد كي لحدا ودنا ايست افريكا لصوت صو انا وحنا ركا انا يدن وين نو جرت ربلان بلا هدانا اي هدانا رجارس اكونت باذن الله باذن الله شنطن سنه دمبه حدو الهي كسود هوغانكي اي ديبتان ود مركل ايغو سو خليسان سوما باذن الله وحن قادينا ابلنا ما تلابا تاك في عن ودان مودا تي تو كسي تاغرون او كتوسا من بلاوينا باذن الله اني فكره دوين بدن او بدن ودم يرو وحن اركي حتى ان كشيكينا ودم يرو ودن يرو رواندا لدي باجرا وحن مالين قدرك حدا مركا حسابو انت هدا سانغوري وود او كفديو كما وينا ودن ان ما انتنا وحا لدها واد يوروب اوف افريكا ودنكا مركا دحتغتو حدي ما افريكان جوغا مس يوروبان جوغا وحي هرغليين بروغراميا خاصه كو اي دالينيرتا ما موينكا اي ايو ني قفكي كلا او ربا انو دقدقاق سمي حداي بيرتا هي وحي كغارين ليفل كو اوكور اي هور مركا اي بيرا حدو يهي انتربرنورشيب شيغل دو بعشردا دقدقاق بعشردا وحي هاجاجين بروغراميا ان لا ياب dalinyarta haday tahay abaabulkeedii wax hormarkeeda maanta Rwanda waxay hagaajiyeen hata mobile phones ayaa laga hagaajiyo Afrika dhaxda laga hagaajinaya waxyaalo waxay gaareen technology oo ka jiro un ma aratay Korea iyo dibadda un ka jiro waa niman program sameeyeen war programyo dhan baan buugashooda mid alaala mid kan jiclaado arkabo kalkishan gashan waxaan dhigay kan saangur buu ku fiican yahay balan balan horta intaan gashan waa soo qaada kuma intaan soo gashan hada kalkili baa buuxsan buugagii baan wataa maanta waxaan raab balan balan biin ilaa inaan tilaabo taagroon aan qaadno biin ilaa warkayga maanta uu gaabin vikao na kina mama vikao na vijana vikao na wazee programs programs kolba kitab yar san tan ashir bin soo hordhigo aan dhahay kan meesha san ka keene sidan baan wax u toosini sidan baan wax u toosini hawsha saasay noo noqon doonta biin ilaa ilaahay wuxuu nisiiyay ma aynaan samaanay walaalayaal oo masuuliyadda aad bay u dhibanta sheega masuuliyadda la dhaw laakiin se waxa kale waajib oo qofka saaran markuu arko umadiisi oo u baahan maantana ay tahay waqtiga uu haboonaa uu maleeynahay inuu yahay khibrad ahaan ma aha inaan aniga dadka ka aqal badan dad badan oo iga aqal badan oo reesaan qurba meeshan taagan oo dhalinyaro wax ila daa iyo wax iga weynbo iyo wax iga yarbo laakiin maadaama aan arko Cabdikeyo fursad ahaan maanta ninka ma artay umadan aqoonteeda qabo ku dhaqaaqi karo waqtigeegan joogo hadda xilki umada u qaadi karo cidaadi waa adiga Soomaa waan soo istaagay xilki baan rabaa inaan nii qaado reesaan guray biinilla sidii bari hore iyo kasii fiican baan hawsha u wadayna biinilla wax allaala wixii bari hore aad darawdeena waxaan leeyahay tii tilaabo kasii wanaagsan iyo ka fiican baan hawshaanada u wadayna biinilla ragan kale socon soomo waa walaalay waa rag kale oo hawooda iyagana ma naga dhigi karna maxaa u hawood ma dhigi karaan intay marayaan nin baan iman kuwa niima sanataan niima ajaanibi kale niimaan doonaa oo rabo kuraas kale iyo sanata iyo waxyaalo kale rabaan baa inta nigu imaan doonaan waxaas oo dhanba iniga waxaa weeyo iniga ka aqli badan hashaasaan rabaa inaad xasuusataan iniga ka aqli badan marka anagaa sidan iyo anagaa sidan iyo anagaa ciddan iyo anagaa sidan waxaana ogaahay siyaasada anadaba hawshan ay iskaga badan tahay sasaama laakiin inimaa waxaan rabaa mas-uuliyadda in la soo su'aali culimada ayaga noo sheegay hadaanan ogeyn hadaan ogaano culimada waa noo sheegtay oo dhahar iyo habeen mobile ka la haystaa yaa laga fiirinay soomaan arkay qudboyinka ay bixinayaan culimada iyada arrimaha ku saabsan mas-uuliyaddan saaran iniga daatiin waana injigi kurada riday soomaan arkin arrimaha iyaga walaalayaal waanada aan qaadano waanada aan qaadano ilaahayna aan barino subxaanahu wa ta'ala war ilaahay aan barino ilaahay inuu nasiyo the best of choice the best yani best of choice waxa weeye meesha u fiican yani talada mid u fiican inuu ilaahayna halashiyo adiga kaarkaada jeebka gasho ayarkoo dhaarti kuraha la gaaray marka la gaaro nalaala ninkaad u malayso inay ummada danteeda ay ku baalgeysan tahay meeshaasaan rabaan taas umbaa niga baryahaya maanta hadalkayga uu kooban yahay meeshan inaan sii dhaafiyo maanta ma rabi program iyo waxaan qaban rabiyo waxaan sameyn rabiyo programyada iyo qoran yihiin badan yihiin laakiin maanta mowqifkan u socdo waxa weeye reesaan guro haddaan wiilkiina codsi baan nii keensada maanta oo ni leeyahay tartankii baan ku soo noqday 2022 baa soo dhow weliba inaan dhibo ma rabin oo amankan aan imaanin cooda qaaba maanta keetigan ku jira oo kursigan hayaa oo MBS sasama waxaan rabay ninka inaan siiyo waqti madax bannaan ilaa laga gaaro bisha afraad sanadka soo socon inaan hata maalin u maqlo xayala maanta oo kale ninka ma fariisanay maanta saan u waray Cabdikey baa saan gurtaa salaama dhiin ma fadhi baa jira maanta howluhu soo dhama maanta mar hor u socon marna gaalba u socon uu wareeri waan ogyahay wixii jiraan ogaanay waxaa ilaano MBA oo balanbala MB ka ahba inta helikopter la qaato meel laga dagaa waxa la dhigi jiray maanta ka bilaabato MB ma qabtiin soo saama
وحيقدر مجرى واحد كستوب بروجرامون ومد قوة أو تلون هيو نمبر أرتا وكاجه ورير ما أنت مركن ده نينك ده عبد كي وسانجور تاعن ما هوش زواسه وهذاك تسمع مركا مرة بيننا عارين تاعن سمي رن بافي عن وحن ربينا عن كحش هذا نيجا سجى ولا الكي أو إلا لجاجة رسانة كبش أفراد سنة كدمبة مرة بيننا عن كمبين عن قال وحن ربينا عن ده ولا الله نيجا وانا زكرنا ينوي وراء ومد ودال توسي هوش هذا ومد هوش توس وحن سمي وحن سمي إن عنده أم بربي لكن إيه قوي إسكن نقطة هاي الأسرة بابا ما لها دي واحد لقى سوشي شيء أسرة وعم إيه قاعد قاعد ينب سهاد اللي شيء هاي عوضة بابا هلي واحد بابا هلي أسرة بابا إيه قوي مشي عبد كي تايو كلام إسكن تايو دسوس أما هجيت كان لقى هلي وحصل مشي ينار مركا هدي بهوش إيه ده إيه قوي حين نقطة وحن استوسون ورتلك وابيلة إيه قتلك جار هوش أسان أصور دقائق هاي هدان عبد كي هاي ولا ريالو ولا ريالو وحن ربا ونلي هاي عبد كينا باهي باوداي وحولي هاي وحان رأينا كورا إسيسان هو باهي باودا عبد كي إنيقنا باهي باني هاي سار ريسان قرو وحاني دنه نين مضحو وحني قوان كرا إنو مسؤول نيقاه سو ساما ماشان لور نعوة دنبا جرتا مركا وحان رأى ويلكي إني وان هاي نينكي هوش قلي كرهدان أنا قاعد نغضي وحاني ما دولا ليالو دنبا وداي كان بين كي يوان بلاوا هاي ايقا ورقبا إنيقنا آذو قاتانو دقرتانو دادان نعم annagana waxaan noodana inuu ilaahay na haleeshiyo wiilkaanaga oo dantaanada iyo hawshaanadi noo qaadi kara maanta ee sasaama hadalka meeshaas aan kaga bixiyay jazaakumullaahu khair wa ma santihiin aadi aad reesaanqur codsigaas aan maanta neele imaaday reesaanqur hadda ka dambana haddii ilaahay raada kambeenkaanagi sidii aad taqaaneen iyo kasi wanaagsan ayaan u bilaaban doonaa